وزيرك وزارة هرمالين تمالية دا سومالي لان سعد علي شري يمسولين تسرسرة اي وزارة داسي ايامان تهور يميد قولها وكيلة دا سومالي لان يقونو هر كيني ادرس كميزا سنداد كلبا كون لباطن وغهرين وزيرك وزارة هرمالين تمالية دا سومالي لان سعد علي شري ايا كور بحيي ادرس كميزا سنداد كلبا كون لباطن ودن ايالي يمروين مانتو اي تاريخ التحاية سغالية طبنكا بيش نوفمبر لبدا كوني سغالية طبنكا waxa farxad iyo inaan idin soo gudbiyo miisaaniyadda sanadka 2020 ka oo ah miisaaniyadda 2020-aad ee qaranka. Waxaan faallayaa wasaaradda xakamaynta maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga session iyo kontanaad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer 27 soo baxay 2016 qodobkiisa shanaad. mudanayaal iyo marwooyin miisaaniyadani waxay kuwii hore annagoo raacnay habraaca uu dhigaayo nidaamka dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano BFM kaasoo ina faraya inaynu marno 7 marxaladood hanba qaadno 7 tallaabo intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane Saad Cali Shirna oo mid mid uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanadu waxaan ku weydiinayaa wasiir gobolada bariga lacag baashaad ka tirsan ee lagu caabi jiray oo loo qoondeeyay gobolada bariga ishaareen iyo iyo horumarba lama hayo sanadaha lacagta imi kala bishadeeda inkastaa aada u akhriyay oo dawadi ahayd ee tahay marka lacagta maxay ahayd waxa rabaa inaad warkeedaysi tan labaad waxa weeyeen togdheer iyo sool iyo sanaad waxa xigantee muqtadeed dhibaatoo badan baa dalka ku qabaa dadka gobolada degan waddankaasi waa waddan aad u kale ma ku tala gasheen dhaqaaqaad badanna waa samayseen ilaa waqtigii ololaha ilaa waqtiga dambeta adeer wadada samaysaan ku taa ma ku tala gasheen sanadkaba idin ku jirtaa inay reportar ah wax ka qabataan wasalaamu calaykum wasalaamu calaykum gobolada bariga waxay qayb ka yihiin mashaariicda ilaa boqolkii gaarisa hadirtaan tilmaamay si gaarana waynaka u qoondeynay boqolkiiba laba miisaaniyadda guud ahaan inaanu siino gobolada horumarka gobolada bariga lacagtaasi muddo badan bay soo socotay inta badanna waxay ku bixi jirteen maaraynta marba xaaladaha ka yimaada gobolka ay ka yimi jirtay sanadkeena soo dhaafay aad baan ugu dadaalnay in lacagtan u isticmaalo qaarkood horumarro adaliiska lagu maayo laakiin laa mashaaciic dhowriyo 30 ayaanu sanadkii soo dhaafay aanu ku bilownay sanadkan soo socdana insha allah haddana waxay soo xirooday dadka deegaanka jooga waxay mudnaanta ay siinayaan sanadka soo socda marka noo soo dhammaato waan talaan raadsanayna runtii iyo xog marka noo soo dhammaato waxaan qorsheynaa mashaariicda doonayna maal ka maalgelino lacagtaas sanadka soo socota waxa qorsheynaya ilaa boqolkiiba hal ugu yaraan boqolkiiba labada hal ugu yaraan in keliya uu mashaariicda baan wax kara gelin hal loo daayo loo maareeyo sababta xaaladaha ka soo cusbanaada marka maanka ku hayno insha allah dirisa barbaraad waxaynu ku warhaynay in dhowr jeer si kala duwan lagu qalanjiyay dowladda soomaalida waxaa ugu dambeyn aynu ku aragnay in dowladda itoobiya ay naanti gaysan laga siiyey maalgashiga ugu yaraan boqolkiiba 25 waxay la soo degaysay itoobiya ay ka soo degi doonaan degida barbaraad حقيقة تسكت بيسي حال كسي فارسة حال كسي يا حال كمي كدن بيسي بقول كما سيقال يتوان كي أن من يتوبي نسينا أن يستمع كده كدن أن أدوان وحن من يتوبي الله قال لي هشيس تفاهم أن بيس فهم قد إن بقول كما سيقال يتوان أن يسين دونو سيان كسين دونو شركة دا مامور إسا amba marka shan ee sadexda barbara ay ahay tafahum kaasoo weli isma bedelin heshiis rasmi ah marka weli aad doonin kala taaganay weli dikadii boqolkiiba shan ee soo dhanayna ka iskala boqolkiiba shan ee dhanayna waxa la dibi waa
توبي كوتشي تقولي ما أنت. وعي دروس محمد أحمد إيريال تي في قدها برلمان كي سومالي لان. أذيق عصب إيش كذا الذهب شيل يأي الذهب. هذا ما معمل أذيق عصب عصر جاه وح وكوس حليا. إن أذيق وتشوق بوري جا جام وسجاب هذا الشقاق. اللعب وح وشيد أصحاب هذا يأهل كهذا تشوق دافع هالدنيا.